ديجا انا بدر او هوشي ما دابو هو لا ايا وقت يجن وحكتي تا ابار باسان يا بيالان تاسي او سامين بلا ركو يالا تاي برشادة ديجا نداسي اي هيا دا عمود فونديشن اي داد كاسي لقا دي قرقار معاونا ويسوكو جرا بي يباد هل كان يواكام كبرا كعياشا شنقال لأي بو هو لي اي عمود فونديشن اي كاسميسي بي يدامي سير قرقار راشينا ويسوكو جرا افرن عكلا بريس سنكر تمير يزليد ازا مركاسين لقا سي افر بقول قويسو هل كاسي كنور waasi oo isticmaali doona deeqdaasi raashinka muddo bila dadka ku dhaqan kaamka barakacyaasha ee Shangale ee Buu Hoole iyo mas'uuliyiinta kaamkaasi oo goorantii halkaasi kaalay ayaa si weyn ugu mahadceliyay ayada Amud Foundation oo tilmaameen inayna ahayn markii ugu horeysay ee deeq iyo biyo dhaamis ay deegaankooda ay ka sameeyso. Halkani waa Shangale, waa ADB-ga Shangale. Aniguna waxaan ahay gudoomiyaha ADB-ga Shangale, Axmed Cabdirsaaq Salaban ayaa la yiraahdaa. marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ilaahay baan u mahadnaqaynaa mahadda ilaahay ka suko waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Amud Foundation oo hay-ad aad iyo aad noogu weyn haddaanu deegaanka Shangale nahay wax aad iyo aad u weyn oo la taaban karana noo qabatay waqtiyo kala duwan hadday raashin ay tahay hadday xoolo la qala tahay hadday biyo tahay hadday waxtar kale ay tahay u qabanayso maanta waxaan soo gaaray 400 qoys raashinkood oo raashinka kala duwan ah afarta qayboodah raashinkaasoo waqti dadku aad ugu baahan yahay ay keeneen intaasoo jeerna way keeneen iyo biyihii oo macaan biyihii oo macaan way noo keeneen maanta ilaahay baa mahadle aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Amud Foundation waxaanuna u mahadcelinaynaa hay-adda Amud Foundation oo muddo badan nagu soo noqnoqotay oo mar badan anagoo baahi qabna oo kulul oo haraad qabna biyo iyo baadbana siisay aad u fara badan ay noo keentay raashin afar aytin ah bariis sonkor timir saliid mar badan oo horena noo keentay raashinka iyo raashin ka fara badanba raashinkaas oo ah 400 oo qoys ilaahay baa mahadle waanu mahadcelinaynaa waa hay-ad aanu jecelahay waa hay-ad aanu ku kalsoonahay waa hay-ad in badan caawisay waa hay-ad in badan hantina siisay waa hay-ad in badan anagoo haraadan biyo nala soo gaadhay biyo iyo baadba hay-adda waanu mahadcelinaynaa walaaladayo waanu dheregnay biyo iyo baadba waanu dheregnay hay-addaas markay noo timaadaba wayna dhergisaa sidoo kale cabdiqani maxamed axmed oo ah madaxa gobolada bariga ee hay-adda Amud Foundation oo sanadankiisa halkaasi kaalay ayaa waxa uu faahfaahiyey saaka hay-adda Amud Foundation waxa ay ku sugan tahay magaalada Buu Hoole gaar ahaan IDB-ga dadka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee Shangale ilaahay mahadi saaka waxaanu soo gaarsiinay haddaanu hay-adda Amud Foundation IDB-ga Shangale ee magaalada Buu Hoole raashin gaaraya 400 oo qoys oo ka kooban inta uu ka kooban yahay raashinku bariis, sonkor, timir iyo saliid oo qoys waliba aan isleenahay hadii la haydmo muddo bil ah uu ku filan doona sidoo kale waxaa inta raacay waxaanu saako keenay biyo macaan oo runtii ay dadku baahi u qabeen si qoys walba raashinka markuu u helo biyihii macaana uu u heli karo raashinka ama cabitaan uu ka dhigan lahaa runtii xaaladu waa xaalad adag sida aad ka arkaysaan dadkan waxaa lagu jiraa waqtiyadii adkaa ee abaaraha hay-adda Amud Foundation ma aha markii horeysay ee IDB-gan Shangale timaado dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay sadaqadana waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu abaal ka u gudi doono oo ajir iyo xasanaad ka siin doono runtii waqtiyadan oo kale waqtiyada loo baahan yahay in la isku gurmado waqtiyada loo baahan yahay dadka baahiyaha qaba ee barakacyaasha ama dadka kale ee aan awoodin raashin iyo biyaba in lala gaaro hay-adda Amud Foundation markasta waxay ka jawaabtaa baahiyahaas magaalaha kala duwan ama gobollada kala duwan hay-adda Amud Foundation ay gaarsiisaa raashimo iyo biyaba